kulanti wacan daawadayaal kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cana Maxamed Yare. Qodobada wararka maanta aan idiin hayana waxaa ugu dooroon: dad rayid ah ayaa ku geeriyooday roob mihiigaan ah oo lagu soo waramayo inay ka da'een saacadihii ugu dambeysay deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Roob dadkii dunyadaba ay ku diirsadeen ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inay ka da'een deegaanada hoos yimaada Galmudug. dowladda Jarmalkuna waxay 73 milyan oo dollar oo deeq ah siisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waddanka Koonfurta Kuuriya ayaa muddada u kordhiyay ciidamadii ku sugnaa biyaha dalka Soomaaliya iyo weliba Khaliijka. Xiisad colaadeed ayaa ka dhalatay kadib markii xilka qaadis lagu sameeyay gudoomiyihii degmada Abuule Barde. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu shir degdeg ah isugu yeeray gudoomiyasha degmooyinka hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed, shirkaas oo ka furmay magaalada Baydhabo. Qodobada wararka caalamka aan idiin hayana daawadayaal waxaa ka mid ah: madaxweynaha Mareykanka ayaa si adag ugu hanjabay in uu wiiqi doono dhaqaalaha dalkaasi Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad goor dhow daawan doontaan ee ku soo dhawaada qadar adeega bulshada ah. kalkaal specialisti hospital hadii kaar iyo xanuun kalaba aadan jiifan karin kalkaal baa loo tagaa dhaqaatiirka leefara aqoontoodu kaamil tahay baa kalkaa ku daweynaya kooxo soo gaar bulshooy kalkaal specialisti hospital hadaba kalkaal specialisti hospital qaybaha hospitalku ka kooban yahay waxa kamid ah qaybta bukaan socod qaybta qalliimada guud qaybta bukaan jiifka qaybta daaweynta iyo qalliimada lafaha qaybta kalyaha iyo kaadi mareenka ragga qaybta dhalmada iyo cudurrada haweenka qaybta cunaha dhagaha iyo sanka qaybta cudurrada guud qaybta cudurrada caruurta qaybta daaweynta cudurrada wadnaha qaybta gargaarka degdeg ah qaybta ilkaha daweynta afka qaybta cudurrada caloosha iyo dheefshiidka qaybta baxnaanada bukaanada daran qaybta farmashiyaha iyo qaybta saalada qalliin qaybta shaybaar qaybta raashada iyo qaybta fisioterapiyada way faahfaahin taa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda roob mihiigaana oo sababay dhimashada dhowr qofood ayaa lagu soo waramayaa inay ka da'een deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Roobkan oo ahaa kandeerta ayaa waxa ay ka da'een tuulooyin hoostaga degmooyinka Mustaxiil ee Qallaafe ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu sababay in ay dadku geeriyoodeen. Deegaanada uu roobku sida weyn uga da'ay ayaa waxaa ka mid ah tuulada Duduma Qaris, waxaana roobkaas uu sababay dhimashada hooyo iyo cunug ay dhashay, halka dadka qaar ay ku barakaceen. Xaaji Cabdi Caadil oo ah hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida ayaa sheegay ka sokow roobka uu sidoo kale webiga ka fatahay degmada Qallaafe, isla markaana uu sababay inay ku baaba'aan dhul beereed fara badan iyo xoolo ay lahaayeen qoysas ku nool degmadaasi. Waxa uu sheegay in dhammaan deegaanada uu roobku ka da'ay uu saameyn ku yeeshay dadka ku nool, isla markaana maamulka deegaanka ay wadaan qorshe ay dadkaasi ku caawinayaan. Roobka deerta ayaa markii uu ka da'o deegaano badan oo Soomaalidu degan tahay, waxa uu saameyn ku yeeshaa dadka badi ku nool magaalooyin kale dhul beereedka oo ay beeraha baaba'aan. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho. Dowladda Jarmalka ayaa 73 milyan oo dollar ugu deeqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambala. Dowladda Jarmalka ayaa ku dhawaaqday in gargaar dhaqaale oo gaaraysa 73 milyan oo dollar ay ugu deeqayso Soomaaliya, taa oo sare loogu qaadayo xiriirka wanaagsan u dhexeeya wadamada Soomaaliya ee Jarmalka. Safiirka Jarmalka u fadhiya Soomaaliya oo lacagtan ku dhawaaqday ayaa waxa ay sheegtay in lacagtan ay kaalmo noqonayso dowladda Soomaaliya. Lacagtan ayaa lagu dhawaaqay xilli xaflad lagu maamuusayo midowgii labada Jarmal lagu qabtay magaalada Muqdisho, ka oo ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qayre. Tani waa wadada Jarmalka uu ku taageerayo Soomaaliya. Jarmalka wuxuu sare u qaadayaa taageerada uu siiyo Soomaaliya si horumar dhaqaale iyo amni loo gaaro. Lacagtan sidoo kale waxay Soomaaliya ka caawin doontaa in lala dagaalamo Al-Shabaab si looga safeeyo guud ahaan dalka Soomaaliya, ayay tiri safiirada. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in lacagtan ay kaalin weyn ka qaadan doonto soo celinta nabadda iyo weliba kor u qaadida dhaqaalaha Soomaaliya. Dowladda Jarmalka ayaa ka mid ah dowladaha ka tirsan midowga Yurub, isla markaana taageero xoogan oo dhanka ammaanka iyo horumarka siiya dowladda federaalka Soomaaliya.
madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ee magaalada Baydhabo waxa uu ka furay shirka wada tashiga gudoomiyasha degmooyinka deegaankaasi. Faahfaahinta warkaasi waxa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Iido Sharif. Shirkan oo maanta lagu daafuray magaalada Baydhabo ee xanuunta gobolka Bay ayaa waxa goobjoog ahaa 18ka degmo ee ka kooban tahay koonfur galbeed gudoomiyashooda, ayadoona sidoo kale kulankan ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Abdirahmaan iyo gudoomiyaha baarlamaanka dawladda Jabuuti Maxamed Cali Xamud. Waxaana shirka daafuray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdi Xasan Maxamed Lafti Gareen, isagoo ka hadlayay shirka ayaa tilmaamay in degmooyinka Koonfur Galbeed oo waqtigan ka kooban 18 degmo keliya la kordhin doono, isla markaana gudoomiyaasha uu kula daldaalmay inay isku diyaariyaan dhisidda golaha deegaanka degmooyinkaasi. Koonfur Galbeed waa populationka ugu badan shacabka Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliya dadka ku nool. Waxay mudnaayeen marka ay xaq u lahaayeen 18 degmo wax ka badan. Waynay ahaadaan bay ahayd markay ugu yartahay 30 degmo. Shacabka iyo shuruudihii degmada lagu sameyn jiray marka waa ka bixi doonaa. Degmooyinkan intaan waa ka badan doonaan insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Muhiimadda labaad waxaa waaye inaan hal mar haddana adinku isla joogtaan aan idinla dardaaranno oo aan kula dardaaranno shaqada aad qabanaysaan. Midda saddexaad oo ugu dambeysa tan uu sheegay waaye wasiirka, waxaan rabnaa inaan u gudubno golo deegaan in la dhiso. Marka gudoomiyeyaalka degmooyinka inay u diyaar garoobaan oo ay u bislaadaan sidii golo deegaan lagu dhisi lahaa diyaar garoogeeda ay galaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Abdirahmaan ayaa dhankiisa tilmaamay in nidaamka federalismka uu ka mid yahay in la dhiso golaha deegaanka, isla markaana uu ku booriyay gudoomiyaasha degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed inay ka wada shaqeeyaan sidii loo dardargelin lahaa dhisidda golo deegaan oo loo dhan yahay. Guuleysadaan in goboladii gudoomiyaashii gobolada iyo degmooyinka lala seeno inta kooyan qoleydan faylo casharada siin qoran iyada aan faylayay saadaan aragoy hormara doonaan marka walkal ii heri mala inaana siingaba madaxweynahaasi uu si sheegay meeli tuulahayti wal in baahantaa in aragday adeegkaas ku bileerin hella degma hella walaa inka muhiimsan oo aan islaha wasaaradda arrimaha gudaha oo federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo Koonfur Galbeed oo sida wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed sheegay madaxweynahana talada ku bati ana warigabe talada tan naftatiidi oo inta ka kooyteen tala eed horumarsan waan runtii madaxda inta kooyti oo heer gobol iyo heer degmoba ah wali islahaa haani dhaqaaji lahay Koonfur Galbeed inta fadhiyaan. Ugu dambeyntii gudoomiyaha baarlamaanka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti Maxamed Cali Xamud ayaa sheegay in ka shaqaynta nidaamka federalismka uu yahay xalka kaliya ee waqtigan Soomaaliya dib ugu hanan karto awooddeeda, isagoona maamulka Koonfur Galbeed uu ku amaanay sida wanaagsan ay uga shaqaynayaan sidii loo dhisi lahaa golo deegaan. Yab siinin maama gaayta ama siinin magumna adgee sinni baadhu iyo fikri maraay siinni shicbiirtaa mid tamara akinnimi adiga genanuta ginaha wacdina ee kamid baan anagoo aqoonsan aan kala tegi doonaa meesha dad meesha maaragta u fadhiya inay dadku ugu shaqeeyaan ay dadku wax u qabtaan. Waxaasi fikradda ugu weyn ee maadaragta maanta mas-uuliyadani saaran mas-uuliyadu waxay ka dhigan tahay macam unbaad maanta aadna tusteen anaguna waxaan la socon doonaa anagoo garanayna inaad sida shaqo wanaagad wadiin iyo kudiri yalla kama matanay inki yalla fanaduri duca baasna ducasin habanu ducani habay yalli tulli bihtamar yalli salaamu ducasin habanu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maxamed Iido Sharif, TV-ga Kalsan, Baydhabo. Golaha gurtida Soomaaliland ayaa dhawaan warbixin ka dhageystay guddo u xil saaray kasoo warbixinta khilaafkii u dhexeeyay wasaaradda waxbarashada iyo weliba iskuulaadka sida gaarka ah loo leeyahay. Faahfaahinta warkaasi waxa inoo soo diray wariyahayaga Soomaali Cabdi Kirille. Fadhiga isaga isugu yimaadeen mudanayaasha qalka golaha gurtida Soomaaliland ayaa waxay warbixin kaga dhageysteen guddi ay dhawaan u saareen kasoo xal warramida khilaafkii u dhexeeyay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay
kaasi muddooyinkii u dambeeyay khilaafkaasi uu ka dhaxlaysnaa iyaduna khilaafkaasi uu soo galay aqalka baarlamaanka Soomaaliland labada aqal ee wakiilada iyo gurtida iyaduna ay mudanayaasha aqalka golaha gurtida Soomaaliland ay guddi u saareen ka soo warbixintii ka soo xal warramida khilaafkaasi guddigan oo kulamo gaar-gaar la yeeshay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa waxay maanta ka horjeediyeen mudanayaasha aqalka golaha gurtida Soomaaliland waxyaabaha iyo sidoo kale maraaxilkii ay ka soo mareen ka soo xal warramidii ka soo xal helidda khilaafkaasi xildhibaan jirde oo ahaa hoggaamiyaha guddigan ayaa mudanayaasha aqalka golaha gurtida Soomaaliland ka horjeediyey ajendaha khilaafkaasi waa sida guddoomiyuhu uu sheegay waxaanu ahayn guddi loo saaray khilaafaadkii waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo waxbarashada dowladda annagoo muhiimadda siinaynaa sida uu guddoomiyuhu yidhi waxaan ugu yeednay labadii dhinacba oo weliba uu wasiirku hoggaaminayo wasiirka brioritiga siina waxaan inu wasiir maadaa noo warramay mise iyagaa noo warramaya wuxuu yidhi wasiirku iyaga horta waraysta waa sax waanu isla qaadanay guddidii waxbarashada gaarka loo leeyahay waanu aragnay cabashadoodii way noo sheegeen wasiirkii iyo wasaaraddiina waanu aragnay mid walba wuxuu yidhi anigu waxaan jecelahay oon rabaa inaan ku dhaqmo xeerka number 77 ee waxbarashada dalka iyo dastuurka qaranka mid walba labada dhinacba wuxuu yidhi waxaan u hoggaansannahay oonu ku khasbannahay xeer 77 ee wasaaradda waxbarashada laakiin xeer nidaamiye wasaaraddu soo saartay yay lahaayeen isma waafaqsana taana markii aanu eegnay oon xeer nidaamiyihiina uu weliba wasiirku nasiiyey iyo xeerkiiba oon guddi ahaan ku falanqaynay ay ku jiraan sharciyaqaano labada dhinacba bal siday isula eegaan xeerka waxbarashada qaranka xeer nambar 77/2018 iyo xeer nidaamiye ka dheegmayey xeerka oo wasiirku soo saaray iyo dastuurku bal wixii uu ka qabay inay isula noqdaan markii aanu fariisannay kulankayagii koowaad markaanu aragnay qoraalka ay noo soo gudbiyeen labada dhinacba ee ay ku bixiyeen caddaynta inay qodobadaasi dhinacaasi ay sidaa yihiin ay ka waafaqsan yihiin xeerka 77 iyo sidii u khilaafsan yihiin xeer nidaamiyaha uu wasiirku soo saaray markaanu aragnay in muranka u dhexeeya wasaaradda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay inuu salka ku hayo xeer nidaamiyaha iyo arrin deeq waxbarasho oo dalka lagu caawiyaya markaanu aragnay qodobada xeerka waxbarashada qaranka oo ka bigbiga waa oo xeerkii baarlamaanku ansixiyay wasiirkuna uu sheegay xeerka wixii ku jira ayuunbaa sharciya qodobka 136 farqadiisa koowaad iyo labaad qodobka 118 qodobka 80aad firqadiisa koowaad iyo labaad qodobka 123 firqadiisa labaad qodobka 173 iyo qodobka 122 qodobka 52 ka 44 74 ka 5aad iyo ka 88aad waa xeerkii waxbarashada qaranka ee baarlamaanka ansixiyay waana ka gudbiga way wasaaradda Soomaali Cabdi Axmed Kareele Kansan TV Hargeysa wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa daah furtay kulan markaas laga hadlayo doorka golayaasha deegaanka ay ku yeelan karaan diyaarinta xeer hoosaadka dawladda hoose faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Saleeban Cabdi Cali oo alaabay inooga soo warama halkaasi kulankan oo socon doona muddo laba maalmood ah ayaa waxa ka qayb galay xildhibaano ka kala socda magaalooyinka dalka waxaana inta uu socdo lagu faaqidayaa hamase ay ku falanqaynayaan hannaanka diyaarinta xiroosaadyada golayaasha deegaanka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdinuur Axmed Cabdiguray oo ugu horeyn hadal ka jeediyey kulankaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada loo qabtay iyo qorshayaasha wasaaradda arrimaha gudaha ee ku aadan horumarinta dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka ujeedada kulanka wadatashiga ee ku saabsan xeer dejinta deegaanka waxaa inoo sharxay Maxamuud idinkuna maadaama aad muddo soo ahaydeen golayaasha deegaanka kolley waaye aragnimo iyo xogaalnimoba waad leedihiin iminka doortay qaar badan oo ka mid ah aan garanayn roolkooda waxa uu yahay tababaro badan baa marka lasoo qabtay doorka xildhibaanka deegaanku ama golaha deegaanku xubintu waajibaadka iyo doorka ay leedahay wax badan
ayaa laga soo hadlay qodobka maanta inaga qusayay waxa weeye xildhibaanka xeer dejiye deegaana xeerarka ay soo saarayaan ee deegaanka sida la isu waafajinayo iyo sida loo sameeyo iyo xeerarka uu maro waxyaabaha uu ku saabsan yahay xeer dejinta aad samaysaan ee deegaanka waxaa ka mid ah xeer deji qusaysa amniga iyo deganaanshaha degmada aad u tihiin golaha deegaanka waxaa ka mid ah xagga caafimaadka xagga daryeelka xagga ilaalinta hantida xagga dhulka xagga ganacsiga wax kala iibsiga guryaha dhismayaasha kuwa la duminayo iyo kuwa la dhisayo meelaha publica ah ee la isugu imanayo ee degmada inay jirto yaraantiisu waxay ka mid tahay waxyaabaha aad u xilsaaran tihiin maxamuud xuseen oo ka socday hay-adda UNDP oo qayb ka ah ololka maamulaha mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee GBLT ga oo isaguna furitaanka shirkan ka jeediyey kelmado la xiriira ujeedada kulan aqooneedkan ayaa sheegay in tababarada golayaasha deegaanku ka mid tahay mashaariicda ku jira mashruuca GBLT ga ee la xiriira shaqadooda iyo doorka ay ku leeyihiin diyaarinta xeer hoosaadada aad iyo aad baan runtiidii ka mahadnaqaynaa kasoo qaybgalkiina iyo safarka dheer ee aad u soo gasheen tababarkan tababarka waxay noo fur doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha laakiin ka hor intaas maadaama aynu umad islaamanahay waxaynu ku furan doonaa aayado qur-aana oo shaydaanka aynu iska naari doonaa waxay naga naari doonaa sheekh kayse xildhibaan kayse fali tafadal mashkuuran kayse kulankan ayaa daba socda kuwa hore loogu qabtay maayrada iyo madaxda laamaha kala duwan ee dowladaha hoose ee dalka kuwaasi oo ku saabsanaa horumarinta iyo tayeynta adeegyada ay dowladaha hoose bulshada u qabtaan salamaan cabdicali kalifan t v hargeysa roobab mahiigaan ah oo dadka iyo dunyaduba ay ku diirsadeen ayaa lagu soo warramayaa inay ka da-een saacadihii ugu dambeeyey deegaanada hoos yimaada galmudug faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariyahayaga cabdijamaal macalin axmed oo inooga soo warramay magaalada dhuusamareeb xilli xaalad daran oo abaari ay ka taagnayd muddooyinka ugu dambeeyey deegaanada dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug ayaa in muddaha kadib waxaa roobka dayrtu uu ka curtay deegaano kala duwan oo ka tirsan galmudug waxaana dadka roobka ka da-ay galmudug ay sheegeen inay yihiin mid ay ku diirsadeen inkastoo magaalooyinka qaarkood ay biyo badan roobka ay dhigeen inay ka dalbadaan maamulada deegaanku inay si weyn wax uga qabtaan si loo ilaaliyo caafimaadka bulshada ku nool gudaha magaalooyinka balse deegaanada miyiga ayaa dadka ku nooli waxa ay sheegayaan in iyagu aad ay ugu faraxsan yihiin maadaama xoolahooda oo muddooyinka ugu dambeeyey u la'aayeen biyo ay siiyaan ay maanta helayaan biyo ay ka cabaan balliyada sidoo kalena guud ahaanba ay u cagaarinayaan dhirta ay daaqi lahaayeen haddaba si arrintaas aan wax been uga ogaano ayaa qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug waxaanu ka wareysalna bal siday u arkaan roobka dayrta ee ka da-ay deegaanada galmudug sidoo kalena waxaan wax ka weydiinay saamaynta iyaga ay ku yeesheen isku socodkooda si aad iyo aada ugu da-ay marka biyo saa'ida ayaa ka socda magaalada dhan dhex yaalla biyo aad iyo aad u tiro badan oo maxay ahaa tabuundooyinka aan saa'id uga gudbaynin oo qashinka iyo magaalada dhibaatada yaalla ay ugu badan tahay waxaan codsanaynaa oan ka codsanaynaa khaasatan gobolka galmudug dadka jooga inay horta marka hore awal ay ugu dadaalaan marka xigta in maxay ahaatay dadka u dhashay magaalada ay aad iyo aad u habaystaan oo ay magaalooyinka buundooyinka u furaan alxamdulilaahi wadankan waa lagu fiican yahay waxaan kaloo ka cabanaynaa biyihii magaalada ka gudbi jiray baa dib ugu soo laabtay markii biyo xidhanadii iyo wixii ay maxaan ku yidhahdaa ay halaabeen sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in wax laga qabto hawshaas oo biyaha hore loo furo si aysan magaalada iyo maqaarada iyo ganacsiga iyo saldhigga iyo aagga aysan u dhibaatayn abweynaha magaalada dhuusamareeb dhallinyarada hooyooyinka maamulka dhammaan waxaan ku boorinayaa in wax laga qabto biyahaas oo nadaafadda aad u dhibaataynaya sidaa darteed waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale ku bogaadinayaa ummadda umadweynaha joogta magaalada dhuusamareeb inay wax ka qabato biyahaas oo ay iska qaadaan cid u maqanna ma leh ceel u qodanna ma leh laakiin rabbi baa noo maqan biidnillaahi albaari si fiican ayaan u raabsannay barwaaqadii ilaahay ayaa noo daaday waa u jeeddaan xareeddan meeshan taalla waa magaalada dhuusamareeb marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin waa u jeeddaanoo biyihii xoogaa marka barwaaqadii markay daaday magaaladii dhex yaallaan
dadkii iyo socodkii dadweynaha iyo maaragtay gaadiidkii iyo xoogaa maaragtay xoogaa hakad ka jira marka meelihii marka sababtaasna waxaa keenay meelihii oo maaragtay ay biyuhu mari lahaayeen ayaa xiran sida buundooyinkii iyo meelihii loogu talagalay ee biyuhu inay maraan marka waxaan marka ka codsanaynaa maamulka magaalada iyo wixii maaragtay barnaamijyadaas oo ka shaqeeya oo dhan dhammaantood in maaragtay biyahan meelihii ay mari lahaayeen loo furo toogii biyo mareenka dadka ku nool gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya guud ahaan gaar ahaan deegaanada uu ka arimay maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmeeg bulshada ku nool waa kuwa noloshooda intooda badan ay ku xiran tahay ka manaafacaadsiga xoolaha walow muddooyinka ugu dambeeyay jirtay dadka qaarkood oo beero samaysanayay xoolaha oo aan roob loo helin ayaana inta badanna keena inay qaarkood baaba'aan taasi oo sababta in dadkii reer miyiga ay u soo cararaan magaalooyinka iyagoo aan ka heli hadba nolosha ay ku ideeyeen inay ka heli doonaan Cabdijamaal Maalin Axmed Kalsan TV xiisad colaadeed ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhalatay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii degmada Buule Bardo faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga maxamed yulka ciisadan ka taagan degmada Buule Burto ee gobolka Hiiraan ayaa ka dambeysay kadib markii wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle maxamed cali caale uu xilkii ka qaaday guddoomiyaha degmadaasi iyo duqa magaalada guddoomiyaha xilka laga qaaday degmada Buule Burto cabdi casiis duuroy ayaa sheegay in weli aysan soo gaarin warqadda xilka looga qaaday sidaas darteedna uu yahay guddoomiyaha degmada Buule Burto ciisada ka taagan degmada Buule Burto ayaa waxa ay u dhaxaysaa guddoomiyaha xilka laga qaaday iyo guddoomiyaha sida ku meel gaarka xilkaasi loogu magacaabay ahna guddoomi ku xigeenka maaliyadda degmadaasi Liibaan Cabdi Buriso guddoomiyaha degmada Buule Burto Cabdi Casiis Duuroy ayaa lagu soo waramayaa inuu tegay xafiiskiisa isla markaana shaqadiisii uu iska wato hay'adaha dhinaca kale ku xigeenkiisa maaliyadda sida ku meel gaarka xilka loogu dhiibo isagana uu bilaabay inuu qabto shaqooyinkii guddoomiyaha degmada ayeeshe taas uu ka hor yimid guddoomiye Cabdi Casiis Duurow wariyaal ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo sheegayaan in dhinaca kale duqii magaalada ee xilka laga qaaday uu ciidamo la tegay xafiiskiisa isla markaasna si caadi ah u wato shaqadiisa xafiiska madaxda sarsare ee maamulka Hirshabeelle weli kama hadlin ciisadan ka taagan degmada Buule Burto ee ka dhalatay xilka qaadista mas-uuliyiintaasi lagu sameeyay ama mas-uulkaasi ugu sareeya waxaana tani mid la mid ah ay horey uga dhacday gobolka Hiiraan kadib markii xilka qaadis lagu sameeyay uu diiday guddoomiyihii gobolkaasi Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo dabageed loo yaqaano walow markii dambe la xaliyay halka warkaasi daawadayaalad kala socotaan waa Kalsan TV studio hayna ku leenahay magaalada London qodobada caalamka oo maanta aan idin hayna waxa kamida madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa si adag ugu hanjabay in uu baabi'i doono dhaqaalaha dalkaasi Turkiga madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in uu burburin doono dhaqaalaha Turkiga hadii Turkiga uu ka gudbo xeendaabka uyaala sidoo kale waxa uu sheegay in markii ay go'aansaday in ciidamada Mareykanka laga saaro waqooyiga dalka Syria qoraal xiriir ah Twitter-ku uu soo dhigay madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku difaacay talaabada wadad furista ee Turkiga waxa uuna sheegay in haddii Turkiga uu talaabo ka qaado dhanka xuduuda waasna dhankiisa talaabo kala qaadi doono waxa uu tilmaamay in ciidanka uusan kala bixi doonin dalka Syria wuxuu sidoo kale cambaareeyay xisbiga jamhuuriga ee talada haya wuxuuna tilmaamay in madaxweynaha dalka Syria iyo Mareykanka xildhigan ay yihiin kuwa iscaawiya ururka Daacishna loo baahan yahay gabi ahaanba Syria laga saaro Mareykanka ayaa waxaa Syria u jooga 1000 askari kuwa oo mararka qaar ku dagaalama dhanka xuduuda balse Turkiga ayaa sheegay in ciidamo dhanka waqooyi u diri doono Wasiirka arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa sheegay in Turkiga uu wado daandaasi xilligan aan laga aqbali doonin. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa hore wuxuu ugu hanjabay in ciidamo fara badan uu geyn doono xuduuda uu la wadaago Syria, balse Mareykanka ayaa si adag arrinkaas uga soo horjeestay. Daawadayaal intaas waxaan ku soo gabagabeynayaa war wixii caalamka inaga soo gaaray warka waxa idin la socodsiinayay anigoo ah Cali Maxamed Yare tan iyo inta aynu warkan warka xiga hawada dib ugu kulmi doono waxaan idin leeyahay salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh
Mahatiriya my erti midimi day say mahino kalamaanay weydii salaam waxa kaloon salaama akhyaarta taawadayaash dhageystayaash akhristayaash hawada nagala xariira arroy daawadayaash ka yeenan say ku wixiseen yaa ana ka xiisa badane i dhageyso war shalay leena salaan deegay ka soo orli jarte salaan jileed iyo injeeg ma koowelneen war abdullah dhageystayaash mucaarad iyo muhaafid bay isugu jiraan ma la socota arya mucaarad iyo muhaafid waa saaxiibadeeyo waa wada salaama berigana waa gabyo raba i dhagan sadda Hoya la ye Dugu esa ku gala faruhu way ku dididane Intasan ku soko baya ya nansi badina Abdullah Ho iya kan Isku darzan meisi da mitku akaw Warwaha liri Ilahe nisir reyo makhlukat ke semeye San'a'i ku farhan datka wawsa qirae Sawariq da dhacaysiya internetka la soo hiya aaladan soconayso dhulka hoose salkiisa wax ka soo sawiraysa xageen noo sidata qaraaxada miyad ka hadle warsaaqad media ayaa laga wada xasto waan masuulka walwaayna darantina agaasimaha social media Soomaalidu waa aniga dawladdan ay magacowday warwaayahay meeqa commentay dibatay warin kastoon agaasimihii ayaa dara waxan ka xumaayoon aan baareynaya madaxda sare ee dalku wali alla like nama siino comment nama siino share ma baxshaantaas marka madax like laga waayo ma wax kale noo qabaneysa wariya war ka hor war ka dambe beeni dawladda indibiti xilkum bilaashan lahaydi arya shaar ma bixisa haad u leedahay dawladdu mushaar ay bad siisa shaqaale heere wariya shaqaalaha falbu mushaarku waa ka soo daahay warnimada waxa ay ugu yabadna mid ka mid ah Soomaali isticmaasha Twitterka ayaa qaybta faafinta wuxuu ku qortay inuu ka badbaaday shan qarax oo waaweyn oo Muqdisho ka dhacay dadkan agaasimaha waa haybu kamid yahay warwar ma haysane dawladda Mareykanka waa ay dawladda Turkiga raali gelin ka siisa like ay u saareen ninkii mucaaradka ayo fadhullahi gulaan lahaa safiirka mareykanka turkiga u fadhiya ayaana raali gelin buuxda oo dawliga bixiyay war dawladda imaraadku like ay u saareen kenya may naga raali geliyeen war yasan passport jooti tariiqdana leeg maasiin kama ogon war ku waa saad ka dacwoonaysan aniga ima quseeyaan agaasimana kama ii social media dibadda war waxaan idin iri sida gabay cares uu tirsho cali ku luuqeyay oo abdi mahad gadaal ugaga kabay ereyo deelqaaf ah hadba haajo turlaan arkaa sheeka qaab darane miya gabaygu waa dheer yahay idinku soo gaabshay hooyaalayay hooyaalay la isma waalwaalo kuma dhameysido he warwar ma haysane bisha october aan ku jirna allahumma najina 14 october wixii soo baxay dhacana waa ogeydeen ilaahay inuu musuulish magaalada xamba ku jirta dambigeeda alla ima qoro xantaasi waa xan fresh ah waxay leedahay aroos wadareed ayay dawladdu sameeyneysa 14 october wiilal iyo gabdho badan iska abuulada inay ka baxaan la rajaynayaa marka dadkii sooba ku dhamaaday tolow ma dhali doonaan waa su'aal yaa dhimasho wadareed murugahan ogeyne aroos wadareed farxad wadareed aha warnina amarku xantaas magaalada wareegaysa uu maqlay mas'uul dawladda ka tirsan oo faranqaraal u dirsaday wuxuu yiri aroos wadareedkaas in lagu daraan rabaa habeenka markuu guriga tagay afarintii xaaskiisa aragtay markuu yiri waa qaldamay raali ka ahow waxay tiri dawladdan waxaan facebook aan wax laguma sheegay hadda facebook soo qor warnimada horta waaqtiino soomaaliya intaan qaraxa ahayn 4.5 baa lagu qaybsadaa marka aroos wadareedka dawladdu qabanayso tolo 4.5 ma ku qaybin doontaa mise taageerayaasheeday ku koobi doontaa adeer qaraxa soobe dad baa soomaaliland uga dhintay aroos wadareedkan aad sheegaysaan ma lagu daray ma markaad arooska maqasheen bay ku dhinteen warnimada waxaanta magaalada wareegaysa su'aal baa laga keenay aakhirana nabe jawaabay rabtaa waxaana la yiri haddii la sameeyo aroos wadareed oo aan la sameynin biil wadareed waxaa dhici doona furin wadareed kaasa sababi doona garoob wadareed iyo garoob shawadareed war haddii guur wadareed la soo biyo oo shaga wadareed la soo bina baaha wadareed ku weesa baaha wadareed reejena furin wadareed dhee war biilka iyo furinkaas anaa ka tashan doona ilmaada rayaalo aniga aroos wadareedka una leega qayb gali warnimayo la dhageysanaa gabayne horta gabaga la iskama tirsha waa la badiyaa aniguna inaan heesa waa leega sugayaa nimu caashiq soo riixayo daalan baan ahay cironkooda la moodi
ayay adan ku waramayaa quruxdaada ruuxi arka waa dibirayaa jacaylna wuu ku qaadaya doqon sideedii aniguna hordiya chief waan kaaga soo kacay sidii inaad tirmuuskiiga tahay guriga ii yaalay ayun baa ku dhowrdhowraya maalin iyo leeyle intan ku rafaada ka badan 10 kun oo wiige ragna wuxuu ku kala fiican yahay lacagta weeyaan hantidaydu waa sida balki ciidda oo kale babaq iyo barbaan leeyahay dhowr sandaqadoode baabuurna waa leeyahay waa garanayni todobaad ba ka doontid baan kugu wadaayaa gabadhii nasiib xumeysa waa iga carootahay naho iso raac leentaa jir baan hayaa wariya dagan yaa baas laangana lis guuriyo aadana baas aan hayaa inta kale ta warnaaga amsaadiga iyo tarmuuskaaga baa roos wadareed kale ka qayb gelinaya warwar ma haysiine dawladda Soomaaliya keenay dacwaysay markale ma dacwadi badda markale lagay walaalintii badda waa iskala tagtay hawada ugu gudubtay diyaaradii keenay ka soo tagtay Kismaayo timid keenay waxa lagu dacwayay hay'adda ikaawa la yiraado waxaana la yiraahdo hawada Soomaaliya ku xadgudub hada keenay markale dacwada loo guuleysanayo maleenaya allah ilaahay keenya badda inagu haysatay waa u maleeyahay inay hawada hadana nagu qabso doonto hadana ma yahay waxa la yiri wax kasto bataay waa macna beelane dacwadaan tirada badan leh ama tii badda naga macna tirta ha runtaw dhirigi farnya badii may laray fuud gareereeyo warcanigu dacwada badan waalidku waxay dhahan buuxle war naga tag dawladaani buuxle ma aha waa nabad iyo nolol warnimay burburkii dalkeena kadib bangigii oo horeeyo caalami ah aan yeelanay premier bangi weeye war intaana burburimo baga caalami ah maana lahayn warnimay waxaan la yaabay kaarkiisan haysta dal iyo dabad meesha tagtana santuuq maalad la iska yaalabaad gashanaysa markaas la ay ka soo boodaysa meel alaalay meel ay ka timid meel ay ka soo sharqabay sidana ma taqaanid marka ma anaga iska la bahalka waaba yaabayo inaan yaala karno maleeymeen war hataa lc buu bixiyaa ganacsatada meel kasto ay joogto ay maraakiib isay soo raranayso war lacagta aroos wadareedka miya birimiya bangi markab ku soo raray war xildhibaan xasan macallin wuxuu yiri dawladdu siyaasadii iyo ganacsigii Soomaalida isku qaladay waxayna leysinka ka joojisay shirkadda Jubba Airways marka diyaaradda Kenya lagu dacweynayo shirkad Soomaaliyeena leysinka looga joojinayo say isku waafaqaysaa wariyada been badaniya sheekh xasan maalin ama fadwoodi wariya shirkadda markii hore magacooda lagu qaratay wariya Jubba Airways xildhibaan Saciid Nuur Giriisha madax ka waana nabad iyo nolol yaa jooji kara ayada lafteeda marmar isku qalloocisa ma taqaanid miya warnamiya war ma haytana koonfur galbeed gudoomiyey Jabuuti oo ay gudoomiyey madax mursalahay ilka kala soo nayno seedeen ogaatay oo yaa u turjumay war dagan turjintay war ko dhagan soo inay yaw baarlamaankii koonfur galbeed oo furitaan jeega geeb galaan la lahay hangmay bahay deertay oo fareeshay ino la shal diray ba geegana ma baa roogsinay ba gabal kaba arriyamada isaaqo waa iska daalay xabadna kala ma ogida baarlamaanka Soomaaliya fuugta la fura waayo war war waxa dogtii ma lahayn baarlamaanka Hirshabeel mana la furo man la xira war baarlamaan galmudug isku ma imaana xal waxaan ku riyooday madaxweyne xaafo la weydiiyay galmudug aad madaxdeedu u dambeeyay arradina nabad iyo nolol baa la wareegtay ka waran niman wax lagu aamini kara ma yihiin markaas wuxuu yiri hadda koor baan niman safar oo wada ku socday oo meen markaasay meel baluyahay biyo ku ogaan jireen isiraadeen biyo u doonta wadadii markay ka leexdeen baa waxa koor yimid nin asaguna balliga ka yimid markaas uu ku yiri xaggaad u socotaan balligaan u soconaa yiraahdeen biyo ka doonanayna wuxuu ku yiri aniga hadda ka soo waayo biyo kuma jiraan waxa yiraahdeen waa ku soo quusanayna anagu asna wuxuu yiri waa idin kula soo quusanayaa balna bahsh marka wuxuu yiri xaafna nabad iyo nolol galmudug waa kula quusanaya hore waxaa loo yiri hoow inow san hoow shihaynow iska hurdayo waa huba inow san hoow shihaynow iska hurdayo waa huba war ku simi madaxweynaha galmudug wasiir qarafaan Geneva iska joogaa la yiri galmudug iyo buuqadan waa ka nas war aniga i dhageysta abdullah baadoo gabyay anagu heesa maanta wijiyaal isnacbaada waxna aan isu quurin Soomaalaha ku wareerto madaxweyne jeclaaday war madaxweynayaashii Jubbaland caleema saarkoodii dib baa loo dhigay maruna war weligay maarkan caleema saar madaxweynayaal isgadgaday war caleema saar wadareedkaas nin dambooyaha guur wareedada hooliska jarnaa war maanta taas culus baa ka dhacday Jabuuti war Soomaaliya ba kuma naan baa ku dhimatay meedna waa isku darajaa waa maxay culays war in madaxweynaha walaalkiis ku dhintay naga dhigayso kuwa ununka naga dhinta ma magacyo yar yaraayeen war dadku kale madaxweynaha la maqla
بس مدحوين اسماعيل عمر قال لي الله ان حارست امين ورمني وانا ورك لك سوا ولا الكيس انت سعد عمر قال لي ورسعد سعيد بهرديس بنت لو ما تحسينه مسعد بسعد كفيعن ور عبد الغني عبد الله ابتقيس بشالو انت الله ان حارست وانا وتحسينه ور هدي عبد الغني وكيانتي لو تحسيه ما هذه ولا المر وقل لي سن ور هدو بلد جوق دد كو اسبرتاه برهان سو عفر ماهم ور ابي احمد اورما ويهي بينها كشيغني ور يا عنفرت الصومالي قلبان لينس وركيدا وريا كونفر قلبيدا اد فرنتي غورته نحوس كنو غور بهير شبهلات سو اك روكسا كارتا ازو كان كان كلمه دوغه او ادر تام سومال ابا سو دوان كارتان او او لا غوم جوبا لا با سو دوان كارتا وايه بو بنت لا وا هويدي فدرالك عدي كو عاسيسان ايدا ايديسا وريا لفت غارن قرودكي نبد انو لولو هداي هويت هي ابيهيا جوغا ما عمر فينشات اكتيسا ايما كارتا اريا هدا مساس سوماليا واخ لو يرو كو ويسو مامول غوبليت باد نوقتي ادي غودام وريا نوادي نو لا كا وكيل دلكا علنك علنك نو باهنا بشارو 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 دمان معاميشا هكبا ساتلايت وحا لأغيسينا يا إن لسوكر دي أذيقي عصب أو أي آد أغيه لدونان أذيقي ذا سي وحا كمي ذا رسي فرع عصب أو عسريا أو سيف فضود كوقا ذانا يا أذيقا أيضو إنترنت كاغو هدي أو ضعيف يهي حتا آد هلي كرتو دمان فيديو يدا إيو تي في يدا كبحا رسيف الرضا هكبا ساتلايت هكبا ساتلايت وحا يسيدو كلا إذين كانتي أديقا كاميروين كأمنيقا لغو سوغي اللي رادو سي سي تي في كواسو لغو ركيبي دونو بابور كاغا